السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي هابون داوادا يال يردقستي يال با أكونا سو داوادا برنامشكا وريوانا برنامشكن أو مالين والي با أنغا داواتان تيفيغا قران إي إختي دي برنامشكا وحانكو سو قادن إنا وررتي او دنبي دقمدا إيو قدو بدا عالمكا كو او دور كارون إيان ما تيزي سو حلاني هاد دبا هادي آنكو هرينو وررتي دقمدا كو او مهمسن بسم الله الرحمن الرحيم هدي أنكو هري نقطة بدا دقمة دا كو ومهم سن ورجس كفيجارو وربحينو كقري دلكا إثيوبيا يا وح ورجس كني كو ورميا إن رئيس الوزراء دولة دا إثيوبيا أو ما تجري قرن هالمالين أكو دواقي كديب دل القرش سن وكدعى قبل كأمحارة دلكا إثيوبيا أقل قوس برلمان كدولة دا إثيوبيا أيها من مدى حالي كو دواقي جري قرن المامو kadib markii dilal qorsheysan lagu dilay masuuliyiin badan oo ka tirsan dawladda dalkaasi Itoobiya maalintii ahadii amba hameenkii ahadii aan soo dhaafnay waxaa ka dhacay gobolka amxaarada ee dalka Itoobiya dil qorsheysan oo qudha laga jiray gudoomiyaha gobolka amxaarada ee dalkaasi Itoobiya waxaana sidoo kale caasimada Addis Ababa Islaameenkaasi lagu khaarijiyay taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya waxaana sidoo kale iyada loo geystay dilal qorsho dilal la qorsheeyay sidoo kale lagu dilay masuuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi falkaasi dawladda Itoobiya waxa markiiba ay ku tilmaantay inuu ahaa fal isaga lagu rabay in Afganbi lagu geysto maamulka heerka gobol ee gobolka amxarida ee dalkaasi Itoobiya haddaba sida warbixintu ay dhigayso habeenimadii xalay toole ee baarlamaanka dawladda Itoobiya ayaa ansixiyay geeri qaran oo hal maalin ah oo xusuus loogu muujinayo dadkii loo geystay dilalka ee ka tirsanaa maamulka amba madaxda dawladda dalka Itoobiya hadda sida warbixintu ay dhigayso waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu socdo kiiska lagu soo ururinayo ama lagu soo qabanayo nimankii dibliid ahaa ee ayagu dilalka qorsheysan ku qaaday masuuliyiinta gobolka amxarida ee Itoobiya iyo sidoo kale ee madaxda ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Itoobiya isla qodobada degmada uun dalka Suudaan waxaa lagu soo waramayaa in golaha military ee ka taliya dalkaasi Suudaan xal kale ka keenay arrin kale ka keenay halkii uu soo bandhigay ergeyga gaarka ah ee Itoobiya dalka Suudaan golaha military ee ka taliya dalka Suudaan ayaa hadal ka keenay xal uu soo bandhigay ergeyga gaarka ah ee dawladda Itoobiya u soo wakiilatay halka amba waawanta laga dhaxdhalinayo qaybaha kala duwan ee isku haya dalkaasi Suudaan afayeen u hadlay golaha military ee ka taliya dalka Suudaan Janaqaal Kabashi ayaa sheegay in halka ergeyga gaarka ah ee dawladda Itoobiya uu yahay mid ka hor imanaya halka uu soo bandhigay ergeyga gaarka ah ee ka socda midowga Afrika saasi darteed waxaa golaha military ee dalka Itoobiya ka taliya dalkaasi Suudaan ugu baaqaya ergeyga gaarka ah ee dawladda Itoobiya iyo ergeyga midowga Afrika in warbixin midaysan oo ku aadan xal lagu baajiyo carqaladaha hadda ka taagan dalkaasi Suudaan ay soo bandhigaan ergeyga gaarka ee dawladda Itoobiya u soo wakiilatay arinta dalkaasi Suudaan ayaa isagu maalintii shalay waxa ku dhawaaqay qorshe iyo ba sidoo kale halka ah in iyada awoodda u badan ama kuraasta u badan la siiyo xubnaha kasoo jeeda bulshada rayidka haddaba maalin kadib waxaa amuurtaasi ka hadlay afayeen u hadlay golaha military ee ka taliya dalkaasi Suudaan kaasi oo ugu baaqaya ergeyga gaarka ee dawladda Itoobiya iyo ergeyga gaarka ee ka socda midowga Afrika in ay ka soo saaraan xal midaysan oo lagaga baxo carqalada hadda ka taagan dalkaasi Suudaan inta hadii aan kaga imanno qodobkaasi ku xig waramaya dalka Suudaan waxaan u tallaabsanaynaa wararka caalamka kuwa ugu muhiimsan
wararka caalamka kuwa ugu muhiimsan ee maanta waxaa ka mid ah wargeyska baaqimaadi oo warbixin uu ku qoray dalka Saudi Arabia ayaa waxa uu wargeyskani ku waramaya in hal ruux uu ku qurwaayay daroon hubaysan ay kooxda xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ay ku rideen garoon diyuuradeed oo ku yaala dalka Saudi Arabia hal ruux ayaa ku qurwaayay halka 22 kalena ay ku dhaawacmeen gantaal daroon ah oo xuutiyiinta ka dagaalama gudaha dalka Yemen ay ku rideen gaga diyaaradeed oo ku taala dalka Saudi Arabia. Afayeen oo hadlay ciidamada isbaahisiga carabeed ee dagaalka ka wada gudaha dalka Yemen ee garabka siinaya dowladda beesha caalamku ay qosan tahay dalkaasi ayaa shaaca ka qaaday in kooxda xuutiyiintu ay iyagu ee gantaal ama madfac ay ku rideen deegaan ee ku yaala waqooyiga galbeed ee koonfurta galbeed ee dalka Saudi Arabia. Haddaba sidoo kale arrintaasi waxaa maanta ka hadlay telefishinka ku hadla afka xuutiyiinta yaal Masar oo isagu ku tilmaamay in kooxda xuutiyiintu ay ku rideen madaafiic ee daroon loo adeegsaday ee deegaano oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Abha iyo Jazan oo ku yaala waqooyiga ee koonfurta galbeed ee dalkaasi ee Saudi Arabia. Haddaba arrintan waxay ku soo beegmaysaa waqtigan oo kooxda xuutiyiintu ay inta dambe heegan geliyeen weerarada ay ku ridayaan dalka Saudi Arabia taasi oo hay'adda qaramada midoobay ay ku tilmaantay fal ka baxsan ee xeerasha dunida oo iyada loo qaadayo oo dambi dagaal. Dowladda Saudi Arabia waxay hormuud ka tahay isbaahisiga carabeed ee ka dagaalama gudaha dalkaasi kuwaasi oo dagaal xoogan ku haya kooxda xuutiyiinta tan iyo sanadkii 2015. Dalka Yemen waxaa dagaalkaasi uu ku sababay dhibaatooyin aada u badan oo iyagu keenay barakac ka badan 10,000 halka 10,000 kalena lagu soo waramayo in ay ku qurwayeen dagaalka ka socda gudaha dalkaasi Yemen. Isla wararka caalamka un haddii aan ku sii socono dowladda Iran oo shaacisay in wax dhib ah ay kala kulmin in wax dhib ah ay ka soo gaarin shucaaca Mareykanka oo ku furay kombiyuutarada hada madaficda ridada dheer. Wasiirka war isgaarsiinta ee dowladda dalka Iran ayaa maanta ku dhawaaqay in weerar dhinaca shabakadaha oo dowladda Mareykanka ku qaaday kombiyuutarada laga hado madaaficda ridada dheer ee dalka Iran iyo agabka jaajuuska loo adeegsaday Iran uu noqday mid isaga dhicisoobay oo wax dhibaato ah aan u keenin agabka quwadda militari ee dalkaasi Iran. Wasiirka warfaafinta ee dalka Iran Maxamed Javad ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in weerarkaasi uu ahayn kii horreeyay oo dowladda dalka Iran ay soo bandhigtay teknolojiyad cas iyo agab cusub oo lagaga hortago shucaaca dowladda Mareykanku markasta ay ku weerarayso kombiyuutarada iyo agabka militari ee dalkaasi Iran. Waxaa sidaasi uu sheegay in sanadkii aan soo dhaafnay ee 2018 dowladda Iran ay iyadu qabatay oo burburisay amba shucaacaasi ay ka qabatay agabkeega ee shucaacaasi oo ku tilmaantay 3.3 milyan oo iyada weerar dhinaca shucaaca lagu shubo agabka dhinaca quwadda militariga ee dalkaasi. Hadda arrintani waxa ay ku soo beegmaysaa kadib markii saxaafadaha dowladda Mareykanku ay ka warameen ee shucaac in dowladda Mareykanku ay ku furtay ka gadaal markii dowladda Iran 20-kii bishan aan ku guda jirno ay soo riday daroon ay sheegtay inay si khalada oo jaajuusnimo ah ay u soo gashay xuduudda amba hawada dalkaasi Iran. Arrintaasi oo keentay in Mareykanka iyo Iran mar labaad ay si weyn isku qabtaan. Hadda sida warbixintu ay dhigayso wasiirka dhinaca warfaafinta ee dowladda Iran ayaa shaaca ka qaaday weerarkii dhinaca shabakadaha ee shucaaca in dowladda Iran ay iska qabatay wax dhibaato aan uu soo gaarin agabkeega dhinaca quwadda militariga ee dalkaasi. Weli waxaan ku guda jirnaa daawadayaal iyo dhegaystayaalba qodobada ugu muhiimsan ee caalamka haddii aan ku sii socono raadiyaha RFI wararka ugu muhiimsan ee raadiyahani ka soo baxaya ka mid ah dowladda Mareykanka, Israa'iil iyo Ruushka oo maanta ku kulmay magaalada Qudus si ay uga arrinsanadaan xaaladda Bariga Dhexe. La taliyayaasha madaxweyneyaasha dowladda Mareykanka, Ruushka iyo dowladda Israa'iil ayaa maanta ku kulmay magaalada Qudus ayagoo sheegay inay ka arrinsanayaan xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe.
رئيس الوزراء الدولة اليهودة وهم نبض حال لك هذا شركاسي وعوشا عك قادين شركاسي يهمد مهم وآه حالة حدا وكجرو بريقرده سيدا وربحنتو ايديك سواريتن وحايكو صوبيق ميسا وقتigan او لغا عبسي قبو ان دقال علوسو كدعو او بريقرده وقت دولة دا مريكن كي ايران اي سيوين اسكو هرديين دولة دا مريكن كي روشكا ايا الدولة دا سيوين اغلقلي حالة داها انبا دقال لدا ايوالي با عارمها كدعي بريقرده دولة دا روشكو وحاي لصفان ايسا دولة داها دولة دا دالك سوريا اي دولة دا كلاو كي يالا بريقرده halka dawladda Mareykanka ay la safanayso qaar kale oo ku yaala qaaradaha ama dawladahaasi bariga dhexe oo horeeyo dalka Saudi Arabia hadaba sida warbixintu ay dhigayso la taliyaasha madaxweynayaasha madaxweynaha Mareykanka madaxweynaha dalka Ruushka iyo ra'iisul wasaaraha dawladda Yahuuda ayaa ku shiraya maanta magaalada Qudus ee Barakeysan halkaasi oo laga hadlayo arimaha bariga dhexe waqtigan oo bariga dhexe laga cabsii qabo in dagaal culus uu ka dhaco iyadoo loo aaneynayo in dagaalkaasi uu ku bilaabmi karo hurgufta hadda ka dhaxtaagan Mareykanka iyo dalkaasi Iran qodobkaasi ku xog waramaya xaaladda dawladaha isugu imiday ee ay uga arinsadaan xaaladaha ku xog waramaysa bariga dhexe ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeena maanta ee wariyowano Khadir Gediyada ayaa maasantay sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa farsamayaqaanada barnaamijkan barnaamij la bida daawadayaal iyo dhageystayaalba intaan ku kulmayna maarinta bariyada hadduu eeb iyo ma waxaan iga tagaynaa dhammaantiin baa nabadgelyo iyo amaan Allah.